aada dowladgoboleedyada qaarkood waxaa si toosa dagaalka ugu soo qaaday xaaladooduna waa istifaac waxaana soo qaaday dhinaca filla soomaaliya madaxweyne xasee maxamuud madaxda kale ee dowlad goboleedyada qaarkoodna waa arrin ay caadaysteen oo dowladii hore xataa dagaalkaasi ay kula jireen labadaasi arrimood ayaynuu kala qaadi doonaa daawadayaal barnaamijkaasi ayuuna maanta ku saabsan yahay falanqaynteenna ku saabsan xaaladaha siyaasada ee soomaaliya ee sii cakirmaysa

أياد مودا إنه قابس حقن وكي نع كلنا يسجل لفت يساد مودد إنه كده حابورة يو حال هذا سياسة ذات كدي مركي في الله سوامالي أي سياد جوا بابلا يسو كعذونا كده أنا مامولا ذقاركوت أفر مذحون مامول قبلات أيا الله في الأيا إن يا شان إسكاش كده أنا مذحونها سوامالي حسن شق محمود يو دولد وهو منها يو إسكاش جن أيا وحى أباب الكذا وذا مذحونها بطل سعيد عبد الله دني وحنا أرنتاسي هذا ais kulan ay wada qaateen madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen halka la filayo inuu ku soo biiraan madaxweynayaasha galmudug iyo sidoo kale jubbaland axmed qoorqoor iyo sidoo kale axmedmadobe xidhiirhka madaxweynayaasha buntland iyo jubbaland ayaa soo hagaagaya sida ay sheegeen xoga lagu kalsoon yahay taasi oo sahlaysa in axmed madobe uu ku soo biiro xulufada cusub ee hadda abaabulhaya siciid cabdulaahi deniga ka arrimya maamulkaasi buntland siciid deni iyo axmed madoobe oo medmadow soo kala dhex galay doorashadii xasan sheekh maxamuud kadib ayaa hadda isu diyaarinaya inay dib ay boodhka uga jafaan xidhiirkoodii dibna ay u soo celiyaan saaxiibtinimadii xoogganayd ee ay dagaalka xooggan ay kula galeen madaxweynihii hore ee soomaaliya iyo dowladda hogaaminhayay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo axmed madoobe ayaa la filhayaa inuu ku soo biidri doono iskaashiga ay samaysan hayaan dowlad goboleedyada qaarkood siciid deni axmed madoobe qorqoor iyo lafta gareen ayaa lagu wadaa inay ku kulmi doonaan iskaashigan cusub sida aan xogaha aan ku hel hayno dhinaca kale filla soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa in ay xilka ka tuurto axmed madoobe islamarkaasna ay ku beddasho siyaasi ka soo jeeda gobolkaasi gedo taasi oo haddii ay dhacdo isbeddel weyn ku samayn doonto siyaasadda dalka soomaaliya talaabada ayaa imaanaysa xilli dhowaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo siciid cabdulaahi deni ay ku kala kaceen fadhigii ay ku yeesheen magaalada muqdisho kaasi oo shuruudihii iyo arrimihii ula yimid siciid cabdulaahi deni uu ku gacan saydhay deni ayaa la sheegay inuu xasan sheekh maxamuud xilligaasi ka dalbaday inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka cabdicasiis lafta gareen iyo maamulkaas koonfur galbeed ay ka wadaan siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasi ee ku sugan magaalada muqdisho oo uu ka mid yahay agaasimaha madaxtooyada soomaaliya madaxweynaha puntland ayaa hadda calanka u sida isbahaysiga ka dhanka ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee maamul goboleedyada dhowaan ayay ahayd markii ugolaha wasiiradiisa u sheegay inaysan wax wada shaqaynah aysan la yeelanin dowladda federaalka inta ay wax isla soo meyldhigi doonaan arrintaasi oo markii dambena markii uu tegey magaalada muqdisho siciid cabdulaahi deni damiciisii uu ku soo hongoobayaa

آد أي أوكالا فوغادين كادي مركي و دبتشرين تا كوسا ماي تاغال لو لتشري كوحدة أرجي حسادة على شباب وكسو كاسو أباب لأن أدم بأي دبتشرين تا كوسا ماي ماليشيات كي هالصنة و لو ما جاب تشري و دب كاسو أباب لأن مدين مامور كي تاغال كا كوشري إذا ما دي ألقى درويش تقل مدوك و على مدين أنا تاسي وعيك

ninka la dhaho axmed macalifiqi waa shaqaalaha ismaaciil cumar gelle ee xukuumadda ka tirsan ee si toosa u gudbiya basabor jabuutiyan u haystaa waana dadka ismaaciil cumargelle u jaajuusa xogaha dalka soomaalia una gudbiya dhibaatadana ku haya rabina ina soomaaliya ay degto taasi waa dhinacmararrintan marka la fiidiyo in dadkii ay maragt waan siyaasadahaan a isku hayeen in golaha wasiirada laga soo dhigo waxay muujinhaysaa dagaalka qorqoor loogu diyaar garoobayo fariinbay marka taasi ahayd waa dhinaca filad soomaalia arintaansdirasa waana mida ku asbasa in isbahayigasi uu ku biiro mara xaaladiismarwaa la dhihi karaa waa istifaacitaan dagaalka iyo weerara aga soo socda dhinaca il somaali arinta mid la mid waxay haysataa koonfur galbeed mukhtaar robow oo xabsi ku jira lasoo daayey hogaamiye ku-xigeenka al-shabaab ahaa tobanaan kun oo soomaalia gacantiisa ay ku maqan tahay ilaa yo maanta aansoo istaagen in dadaalaaysialadu lay igaalymiaaagelaaama a a dadsomaalyedra isagoo xabsi ku jira wxii lagu soo qabtayyo xabigiy dmbigiohaystadwladi ore absigadhigtay u jira ayaa ta bedeleda lasiiaywasiirkaaqaaftagadig waa ariin markaku socota lafta gareen maragta oo isagana loo dirhayo oo dagaalka lafta gareen iyo marat an maamul goboleedka koonfur galbeed kuwajahanaritaa mar yadna waxa keentay isdifaacitaan waxaanadhinaca kalekasocota arikuaabanaalamadi agaasimihi madaxtooyada soomaalia e mmdagaasimihiisi ayaa ka shaqeynaya dulaan lagu qaado koonfur galbeed ab dagaa dowlada soomaaliya ma gali karto xaqiiqiyan marka laga hadlo madaxweyne ashkmaamud markast meel kastu taaganyahay dagaalbaan al-shabaa kula jirabu leeyahay

إن أجاسيمه مدحتوية أو مدحتوية دي في الصومال يعني الدجال كدول قبل ذي اللي جسوا قبل يو لين عاكل الدجال كعلى الشباب لشيء جاي اسمه قوانا يسمى كا دور الدجال دول دمو الدجال يسميت كصح ضع أو بحرين الدجال كلا رجلا إخواريته كاسة صح إن إن لو ضو تاسمى كا وردينا كونفروج البدن فرين تاسة دراي يسمى كا لو بدنا مم القبلات مركو واحد مدين

wax soconaya man m ma ma muuqanayo marka xaaladdu waa jugjugay meesda meeshaada joog bay noqon haysaa taasi waa dhinacaasi oo labadaasi maamul goboleed waxaad moodaa marka dhankaasi laga fiiriyo in ay tahay isku duruuf oo ay isku duruuf yihiin waxaan usoo laabanaynaa axmed medobe iyo siciid cabdulaahi deni axmed mdobe iyo saciid cabdulaahi deni intii doorashada ka dambeysay baa sidaaan qaybta hore barnaamija kusoo xusnay xiisadooda iyo madmadowda soo kala dhah kale waa ay taagnayd waxaan lagu kala dawaanaaday magacaabistii ra-isul wasaare xamse axmed madoobe markii doorashadu ay dhammaatay wuxuu u janjeersaday dhinaca xasan sheekh maxamuud magacaabistii ra-isal wasaaraha iyo arrimo kale balse laakiin sida hadda muuqata asaga laftiisa dhinaca filla soomaaliya dagaal bay ku soo qaadaysaa oo ah in gobolka gedo siyaasiyiin kasoo jeeda magaalada kismaayo loo dhiibo wax damac noocaasa ayadana xog noocaasaa jirta oo soo baxaysa أنت سيو هرجل أن سنة يا دنا مم وقت مرجع هدي هالكاس محمود يو كوحدة الجديد أي كاب أحمد مدوب حقوق إنه إن كل لعب تساحيب كيس يسبح السنة عادي أوت إن هاد بدو لدي تمادة ودجا اللقلا أحمد مدوب ده أنت مرجع كي أنت إن أنت عبد الله الدنيا دب وحي هراء يخلاف كهراء يمدوج سوكر على

qorsho kale oo mashiine oo lagu laynhaya ayaa iyadana garab socda oo waxaynu aragnay hadda mashiine fara badan oo dad waxgalaa lagu laayay xataa shirkii maaragtay villar rice ka socon lahaa ama ka qabsoomi lahaa ki weerarka lagu ekeysiiyey weerarkaas oo aan macquul ahayn in nimanka khawariita hadaysan jirin dad soo geliye aysan iska soo geli karin halkaasi sababto adhinac kasta oo laga soo galo hoteelka meesha ku yaallo iyo xayntaabka madaxtooyadaba ilaa afar marakantaloolbaa yaala marka ma sahlano baabuur kasta oo galahaya qof kasta oo marahaya meeshaasi waa qof baadhitaan lagu sameeya laakiin sida xogta ay tilmaamayso baabuurka waxaa waday sargaal ka tirsannisninkii madaxtooyada lagu dhexqabtay marata ragii fuliye weerarkaasana wuxuu sheegay ina mahasalad wjaaanisu yaaayaa d la soo baxayna ay tahay kay wataan shaqaalaha madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisal wasaaruhu

maamul goboleeddada waxaad moodaa qaarkood inay dani ku kalifhayso oo ayaga dagaal lagu soo qaaday markaasina nin kursigiisiina weer lagu soo qaaday sistemk hogaanhayna ayadoon wanaag iyo xal looga guuleysanin oo doorasha lagu kala bixin dagaal in laaga rida la isku dayhayo waxay qasbaysaa inay dhinaca kale maragtaiska diaacaaadiaaiaa yo na dwlao kaleyo aashiyadinaanakuwana waa kuwa caadaystay oo ayagu mar kasta dowladii meesha timaadaba dagaal kala horyimaada marka isbahaysigaasi labadaas arrimoodbu ku kala qotomaa waa rajaynanaa in ummada soomaaliyeed language... ay helaan madax heer gobol iyo heer federaalba isku dhinacoo sii jeeda isku maslaxada oon danahooda gaarkaa ka shaqaynaynin danaha dadka soomaaliyeed ka aaabadadhinacba waaa lisku diidan yahay waxay tahay in walba dana gaaru wata hal dan looma wada socda halka danta waa midda dadka soomaaliya u baahan yihiin haddii noqoto heer gobol iyo hadday noqoto heer federaalba layskuma haya marka heer federaal iyo heerheer gobol dan guud oo maslaxad soomaaliyeeda waxa laysku hayaa oo xaqiiqo ah inay tahay dana gaar ah danaha gaarkiina marar badan bay iska hor imanayaan oo ay madaxa isla gala hayaan ma saamaxaysa marka markay iska hor timaado oo danihii iyo maslaxadihii kale ay iska hor yimaadaan in la wada shaqeeyo

wax quban oo caqliya oo dadka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliya manfac iyo faa'iido u lahan oo mustaqbal ifaaya inay la yimaadaan kuwa goboleedyaduna eesidaas si la mida ayaguna wax dadkooda iyo dalkooda anfacaya ay la yimaadaan intaa ayaa dadka soomaaliyeed aanfici lahayd laakiin sida muuqata waxaad moodaa in dana kale alaysku hardiihayo danahaasina ay markasta isdiidayaan haddaba wixii ka soo biiray isbahaysigan cusub laga abaabulhaya dhinacasiyo garowe lana filaayo in halkaas iskoogu tagi doomaan afartaasi madaxda ee dawlad goboleed waxaan ku soo gudbin doonaa hadba wixii ka soo biidra barnaamijayadeenna kale adigana daawada qaybta kummentiga ayaad fikirkaas saliimkan nawarebi karta intaynu barnaamijkan mid la mid a oo xiise leh aynu ku kulmayno waxaan iaga tagaynaa isu soo noqo dambe oo xiise leh naba